ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa cududooda iskugu geeyay howlgal lagu baadi-goobayay ciyaal weerarada kaasi oo laga fuliyay xaafada ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada howlgalka sameynayay ayaa guriguri u baarayay xaafadaha degmada si gacanta loogu soo dhigo ciyaal weerarada caqabada ku noqday nabad ku noolaashiyaha dadka ku dhaqan xaafadaha degmada Kaaraan. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Intii uu socday howlgalka ayaa ciidanku waxa ay gacanta ku soo dhigeen ku dhawaad 100 dhalinyaro ah kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ka mid yihiin ciyaal weerarada hub iskugu jiray qoryaha AK-47 ka loo yaqaano tooreeyo iyo agabyo kale oo ciyaalkaasi ay wateen. Rebot ka daa cabsi sidii xataa siyaas soo gudbi hebel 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 dib dadka ku haayo mindiyo wata umada saas ku dhibaatay soo dhaha waan leen qaba idinku ogeyna la qabaha ma fahmino marka xaaladda amniga idinka la raana qaybkan qatiina la raba hadaa qaybkan qaweysiin saanad kala soo aruuriha inta la raba marka saa laga baxa laakiin hadaa idinku wada shaqeyn hay'ad amniga la yeelataan dibka aan dhama dhici lahayn qof walbo 8 saacadeenimo 7 saacadeenimo asoo guriis joog tartiib la soo qabalahay soomaan marka balanteena waxa waa hay'adaha amniga in lala shaqeeyo. Howlgalka markii uu soo idlaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta bari iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan. Waa howlgalkii aan baawadaagta ku ahayn maamulka degmada iyo booliska qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibadeena masuugada aad iyo aad aan uga hambalyeynaa ugu mahadcelinayaa caawa shaqadii la soo qabtay shaqo aad iyo aad qurux badan ay ahayd. Waana howlgalkii isdaba jooga ahay oo maalmahaanba samakaab socday. Howlgalkii samakaab lagu magac diray marka wax kala ma dhahayno waxaan leenahay waa joogto sida uu isdaba socday sidii loo naqaanaysa wax isbeddel ah jirimaayaan bulshadu han nabad hagaliyadeeda ku dadaaleynaa qof kasto shacabho deegaankan qaybta bari han degan waxaan leenahay uga jawaabaynaan halkaan uga gudbinayna nabad geliyada gurigeyra kasoo bilaabtaa gurigeyra kasoo bilaawdo anaguna wixii guriga kasoo baxo banaanka taagan gelinana nabad geliyadu hadii nabad geliyada daraduna hadii guriga gasho waxaan qasaba inaan faraha guriga isula tagno laakiin nabadgelyada guriga kasoo bilaabato waxaan leenahay ha kasoo bilaabato waalidka kasoo bilaabato ehelka meesha degan iyo xagga ay kasoo bilaabato xaafada dadka degan hays abaabulaano anay hays golan nabadgelyada ha ku dadaalaano ha la wadaagaano ha la xiriiraano booliska siiba waxaan leenahay caawir reer Kaaraan oo idin mahadcelinayaan waxaan codsanaynaa mar walba in lagu soo noqdo la dul istaago cid walba waxay meesha ku hoolaabayso wax badan aan naga qarsan laakiin banaanka ay soo bixi doonaan hadii la yiraahdo bulshadan waxaan ka codsanaynaa inaan guryaha sida u sheegay bataliyaha qaybta uu u sheegay guryaha waxbaa ku jiray ha la soo baxshay wada ognahay banaanka la keeno ha la sheego meeshay ku jiraan waxaan maalmahan ka cabinaynaa kuwaan caawa kaliya ma ahan marka reer Kaaraan waxaan mar labaad mar saddexaad ugu digaa inaan guryaha lagu qarsan cidii guriga lagu qarsan ku qarsatana waxay la mid noqon doontaa qofka dambilaha ah. Taliska hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loo ciribtiro ciyaal weerarada. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, halka howlgalka laga sameeyay degmada Kaaraan Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.